waxaad moodaa dadkan wax ka mas-uuli oo xil u haya inuu dalka jiray. Waxaa intaa dheer, kuwii galbeedka u soo guuray, dadkii soo dhaweeyey waxay daaqayeen dhulkii beerahoodii daaqayeen. Hadda roobkii baa da-ay, beerihii bay dadka abuuranaya. Dadku waxa loo baahan laga raro. Galbeedka maan dhoteen tegey, laba arrimood baan ku soo arkay. Mid waa madow hay-ad Jarmalka ah oo dadka rejister gareyn soo raashin siinaysa, iyo hay-ad Eritrean American ah, badeeg waa Eritrean American, waa inta kuwaynu samaysan kari waayeen dibadiyaas bala joog, oo 140 qoys rarisa oo ka rarisa ku ballan qaaday ka rarto banka tawajaale. Halkan wax Somaliland oo dhaqdhaqaaq qas jira maanta waa dhegaysan sahaarin maari hafer marka wareemaysa b b c correspondentka adduunka wuxuu soo gurmeeda ma jiro Somaliland. La-aanu aada Soomaaliya wax maqlayba dhawaaqeeda ma jiro, ma jiro nasiib daraa wey. Dowladna waan sheeganna, shaylaatin jirtaa sheeganayna, yacnii dhibaatada inaa haysatana ma gaarsiin kana harka. Wakaaladda ambay, wakaaladda wararka Soomaaliya xitaa af carabi af ingiriisi mida kuma qoran, in yaro af Soomaaliya ku qoran. Nasiib daraa saa jirta. Waxaan leenahay dadkan waa baylaha baan, dadkan iyo dadkan waa baylaha. Qof kasta wuxuu ku fogaa dantiisi, ma wasiir ahaado ama dhiiji ahaado, wax ummaddaa ka naxaya oo ogxaad xitaa xaal og ma jiro. Tayi raacda waxa weeye waa shirka 11 ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodobka la doonayo hubka laga qaada, cuna qabadeynta hubka in laga qaada. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya, Soomaaliya way isku dilisa, inagana khatar bay nagu haya, inaga wixii inagu yaala waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shinanka u dambeeya waa inu hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is-aaminsanayn. Hubkaa beelaha qaadanaya, beelaha kaliya ku dilayaan ka xoog weynayn hubkaa naga qaaday. Horan hoon u sheegnay waanay dhacday, hadii marka ka dhacday, hadii ka dhacday in ciidama soo baxeen ka qaaday meesha ilaa in badweyne ka dhacday, dad magacii Soomaali wata, ciidamad qaranka Soomaali wata, national force wata, inay beelo ka qaadeen, beelo ka gubeen hubkaa la joogsaleen. Dowladda Soomaaliland waxa leenahay mowqifyada inaad saameeya waa inay ka hadla ama ka sheega go-aamada halkan ka taagana. Adduunku meeluu maray lama socono, iskama tilmaanahay. Laba arrimood baan ka hadlaya maanta. Waxaan leeyahay dadka reer casharada Soomaaliland haysaxalaynana uu leeyahy bilib baylaha beerna, waana ku dhaartay baylaha beerna. Mas-uulnimo meesha ka muuqataa ma jirto, xilqabd ka muuqdaa ma jiro, qof kastaba dantii soo dhajiya. Intaasaan ku dhamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa inoo caagaa. Yeah.